marka waxaan u maleeyay inay saacad tahay waxaan door bidayna inta ayda la dam la xaqaysiyo oo tii madaxweynaha laba sano loogu dilo inta waxa la sameeynaa sidee afartii saacadood u dambeeyay waxa soo baxaya ee warar sheegaya in madaxweynaha laba sano loo kordhinayo xilkiisa golaha wakiiladana la kala dirayo idinku arrintan maxaad ka waraysaa waxba kama qabno haddii loo kordhinayo waxyaaba badan oo qabyaa buu qabyo tiraya waddadii ceer gabada kisa tiibal gobolada kisa tiibal biraad kisa duruusay buu ka dhisaya waxa weeyaan taa waan u baahan annaka u baahan ba hana la kala dirayo laba sano oo lagu daray saga baahida keentay waqtigan in loo kordhiyo madaxweynaha oo laba sano loogu daraa maxay tahay waxay tahay dee baahidiina waddankan waa agsi waxyaaba badan baa ka qabiya baahidiina isaga ninkana laga maarmi maayo marka waxaan leenahay laba sanood waa loo baahan yahay in loogu dalo madaxweynaha halka waxaan u gudbaya bariga waxaa ka dhacay diiwaangelintiibaa ka dhacaysa waxaan dadweynaha bariga ka codsanayna inay isdiiwaangeliyaan oo diiwaangelinta qaataan oo ay si fiican ugu qaataan taasuna waxa weyan waa wixii waa waxqabadkii kulmiyahay ka mid tahay taana hallowgaa.